gurigii sardis asaa fadhiyo mobeelkiisa haystaa lagu dilay dhanka ciidanka ee fadhiyaan leena ka soo baxay meeshaynu ku laabteen haddii loo tagin waxay dhahan annaga wax annaga ma baniyiba intay mareen daqiiqad daqiiqad lix saac iyo toban inta ka xarooda lix saac iyo ruwin wiilkay bartaas uu yile markaas saas albaabka u sii xiran iyo xabadaha dhacayeen waa wada jireen war xabada dhacis maxaaba iyo buu magacaan yeera wiilka way ku taalaa haddaa soo baxeen wiilkayga dhulka yaallo dhaabac xaliima cusmaan waa hooyada soo korsatay axmed maxamed shamcuun waa habaryartiis xalay ayaa waxaa lagu dilay xaafadda sona key degmada hodan ee gobolka banaadir waxaan taaganahay halkii lagu dilay waxaa la sheegay in rag hubaysan ay dileen kuwaasi oo watay dareeska ciidamada dowladda federaalka soomaaliya doonayana inay ka qaataan teleefoon xilligaasi uu haystay waxaana uu ku sugnaa afaafka hore hoygii uu deganaa dhacdadaasi ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay dadka degan xaafaddan sona key degmada hodan ee gobolka banaadir hooyada soo korsatay wiilkan dhallinyarada ee xalay la dilay laguna aasay meydkiisa duleedka magaalada muqdisho ayaa waxa ay ka hadlaysaa dilkiisa wiilka horera uu ahay xalay lix saac iyo waxaa la yidhaahaa wiilka axmed maxamed shamcuun naaneestiisna abuusha la yidhaahaa walaashay dhashay xalay meeshaanaan wada fadhinay waa ka wada xaroonay asay albaabkiisa hortiisoo fadhiyey waxaa lagu dilay mobeel asaga oo leeyahay aa lagu dilay waxaan dilay niman oo dareeska ciidanka wato oo dowladda wato aada dilay xaafadeenana ciidanaaf joogo oo abniga sugaayo haddii dhan yacni xaabule ay isdagaalaan ama cayaal ay isdagaalaan waa ku soo bixi jiraan xaalna xabad bartaas ku dhacdo aan u tagnay hataa waxay dhaheen yacni askari inta mareysa annaga waa aragnay laakiin ma umaleen wax daba socdayna ma arkin alxamdulilah kullu nafsi daa'iqat almowt wiilkayga wuxuu ahaa xalay wallaahi alxamdulilah samaan ku wada anfurnay caawane alxamdulilah meelaa wada socdo waaye gacanka haqdaranaa dishay marka cadaaladaan rabnaa dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha laamaha abniga cadaaladaan ka rajeynaynaa inaynu qabtaan wiilkeena gardaraa lagu dilay gurigii sardis asoo fadhiyo mobeelkiisa haystaa lagu dilay dhanka ciidanka ee fadhiyaan leena ka soo baxay meeshaynu ku laabteen haddii loo tagin waxay dhahan annaga wax annaga ma baniyiba intay mareen ciida ciida akmaray maa jiro waa maya marka cadaaladaan rabnaa annaga wiilkeena cadaaladaan u rabnaa inuu cadaalada noo helo wiilka wax waa soo barta laakiin haddeer yacni farsamo ku shaqaysanaya farsamo yaqaanu ahaa wiilka wuxuu ku noolu ahaa xamaalato iska ahaa xamaalato ahaa wiilka wuxuu ku noolu ahaa farsamo yaqaanu ahaa dadkaanetood guryaha jiingadaha dhiso ahaa faryaamu ahaa geeridii saameyn aada iyo aada u weyn waa dareemi kartaa reer xalay shalay xilligan oo kale nabad ku wada joogay oo daqiiqad daqiiqad lix saac iyo toban inta ka xarooda lix saac iyo ruwin wiilkay bartaas uu yile markaas saas albaabka u sii xiran iyo xabadaha dhacayeen waa wada jireen war xabada dhacis maxaaba iyo buu magacaan yeera wiilka way ku taalaa haddaa soo baxeen wiilkayga dhulka yaallo dhaabac waa ola carare cisbitaalaa geenay oo cisbitaal madiinaa la geeyey saaladaa la saaray inta yacni lala tacaalayba ruuxiyaa ka dhacay banaanka markaa usoo baxay wiilkoo bartaas yaala oo usoo baxay nimankana bartaas kusii cararaya mid ka mida dadka deegaanka oo goobjooga ahaa ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa sida ay wax u dhaceen iyo waxa indhaheeda ay ku aragtay xalay abaar lix saac iyo sideed daqiiqo markay ahayd annaga xaafada dariska nahnay wiilka gurigaanu degan yahay waasnaqaanaa intaas sana saaxiibay aheen oo meeshaa wada degneen dad oo walaalo ceeshooda milixa ahayn wax dhibaataanu maana ku qaban wiilkaas xala meeshaan anagoo dhowr iyo toban qofood meeshaan iridaana ay fadhiyeen bartaan hadda taaganta ayagoo dhowr iyo toban qofood oo mobeela haystay fadhiyeen anigana geedkaasaa fadhiyay mobeela haystay laba wiil xaggay fadhisa ayagana niman shacabaana soo maro marka hore oo dhar askar aana wadano caadi aana soo mareen wayna qiimeeyeen kabacdi way naga noqdeen waxay soo gashteen tuutay soo gashteen wiilasha xagga fadhiya isagaa istaajiye oo dhah guriga gala dhahay isaga bartaanoo fadhiyey abtigiis intuu degan yahay guriga gal oo dhahay wixii alaabtiisoo xareystay gurigau galay kabacdi cadiu soo qaata uu soo baxay kursigaana kusoo fadhiistay kursiga markuu kusoo fadhiistay laba nin u imaatay midna qoriga wata midna qori la-aanoo ahaay labada nin markii u imaatay mobeelka jaakadu ugu jiray waa lagula dhigay ilaa halkaas meesha dhiiggiis uu yeelo aa la jiidaayay
حاجة مركو لا تجي متكي قر الآن تها يقول دجا سا هي كلا قر وكو هم متكي قر الآن تو دجا خاص بلحن وقدنا ويسكف الجيم ويا عبار متوط لا تنتقل عمل سيستين قرقر قر ويكفوق سيستين مرك الدم ويري صاحبي هنا هو عدار مر هبل وهبل وهبل وده ويرك هو مخلي وعي إن العمون إنك يا مرك الدم وحده ولا نك إسكريب وده حبلا الغرفته ويرك يا سو ده عين تلاقي قاضي آخر قاضي مستال مدينة جينا استال مدينة سالا ما كسر نو دنتان الله هاي ساكن ميت كيس ماشوا ياله فوق أنا ساكن ماشى سكه له سي دي دملاس على كي فرما أمني جس حاله وإيمانين وحور بحنا ودنا ما سينن أو معنا هوا لقط وجرا ولا برا يدهن أرك الدولة حق عصرينا ويل كاس ويل درس كينو هاي ويل مسكينو هاي حمال تو أي حوج يسوق شقه سنة ويدي اسم جوك سعودي جستا أبتدي سولنا ولا إسلام سوق قرصته وهبرج دي زاد عدالة إننا نصميه مركي ويل شين ما أنت لدي بري كمان وحيل هوا إنه لقصة ميرا حافظها إنه لقصة قلا إن أنا قد سكر الإنجران نحن مركا سوا أفرنا بنان كأصب إحنا ata mobeeladina isticmaalka oo laga arursanay dhibaato leedahay in waa dareemi karta qof dumaran macnaha in markii oo in qor uu soo qaato mideeda kale waxa sheega in nimaska qoriga wateen xaafada askara degan ayaga macnaha waa diiga hayeen waxa la sabay macnaha ina wixii soo galay xaafada oo ku koray soo galayaan inay ogaadaan arursamaha ويس أوغانين مكير هاد كنا أيقو كتك مكي أيقا لو يدينا وحيد هان أنا قمي أهان إيدا هان تدكي واحد دير جدك أكي ما هذين يكون نقضين حافظنا أسكرة دقن وحال الشيقي إن ويل كان نليرا دعا هاي ديلين رقه بيسان أو وتي دريس كعيدة مدى الدولة الفدرالكا الصوماليا حال كان لقود ديلي وآق عيدان أو وحا كاق دو ميل أي كسو جيهين عيدة مكا تسنكو الدولة الفدرالكا الصوماليا وحا يشيقين رير كاني مركي عيدة مدى يؤتغين إن أي سنكهلين جواب كوفيلان زكريا أحمد موسى تي في شبل له مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجه